baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka codsaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka inay soo dadajiyaan magacaabista golaha wasiirada. Warbixintan waxa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Ciidruus Maxamuud Iimaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha ay ka dalbadeen in uu si degdeg ah ku soo dhiso xukuumadda cusub. Waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka ay aadi lahaayeen deegaan doorashooyinkooda si ay uga qayb qaataan howlaha gurmadka, balse ay u xayiran yihiin ansixinta xukuumadda cusub ee laga sugayay ra'iisul wasaaraha. Waxa uu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in la soo dedejiyo dhismaha xukuumadda isla markaana arrintaasi gudoonka baarlamaanka uu kala hadlay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawad ayaa ka hor sheegay warkan mudanayaasha baarlamaanka fadhiga ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee Muqdisho. Gudoomiyaha golaha shacabku uu soo diyaariyey oo aan la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku aadan arrintan abaaraha. Arrintaas waxay ahayd inaan la qaybsanno dareenka iyo shucuurta xildhibaanadu qabaan oo ay ka qabaan deegaan doorashooyinka mar dhow laga soo doortay, meelihii hadda laga soo doortay in ay macluushaasi ka jirto, xildhibaanaduna ay shucuurtoodu aad iyo aad u kacsan tahay. Waxaan ka dalbannay in hay-adaha fulinta iyo guddiga abaaruhu ay xildhibaanada u adeegsadaan kana qayb geliyaan hawsha ah gaarsiinta deeqaha deegaamada la gaarsiinayo, isla markaasna laga wareysto xildhibaanada ayaa matala shacabka, dadka baaba'ayana waa dadkii ay iyagu matalayeen weeye. Waxaan ka codsannay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba hawl walba oo la qabanayo in xildhibaanka deegaan doorashadaas lagu wargeliyo, haddii la tegayana laga codsado. Waxaan ka codsannay in xukuumadda si degdega loo soo dhiso. Xildhibaanada meeshan fadhiya waxaanu ku nidhi deegaamadooda bay kulligood u socdaan, dadkooda inay la soo qaybsadaan dhibta jirta ayay u socdaan, waxay u joogaan ansixinta xukuumadda oo keliya. Waxaan ka codsannay inay ku soo dhaqsadaan si abaaraha iyo gurmadka socda ay xildhibaanadu si toos ah uga qayb galaan. Arrintaas iyadaa baan doonaya inaan idin siiyo warbixinteeda. Waa mahadsantahay. Weli waxaa la sugayaa ku dhawaaqista golaha wasiirada, waxaana sii dhammaanaya xilliga loo qabtay ee halka bil inuu ra'iisul wasaaraha kusoo magacaabo golihiisa wasiirada. Badi shacabka Soomaaliyeed waxay isha ku hayaan xubnaha kasoo dhex muuqan doono wasiiradan. Ciidruus Maxamuud Iimaan, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Muqdisho.